kulanti waxaanu wanaagsan daawada dhegeystayaal ku soo dhawaada barnaamijkii bandhigga aad kala socoteen bej youtube-ka caasimada janaal waxaa idiin soo jeedinaynaa ah wardhar maha taariikhuna waxay ku beegan tahay 13/12/2019 qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah degdeg maamulka uu hogaamiyey axmed mudobe ee jubbaland oo xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey guddoomiyaasha degmooyinka gobolka gado xilli ay xubno u go-een dhanka dowladda faraaka soomaaliya iyo xiisad iyo hub aroorsi xooggan oo ka dhalatay xilka qaadistaas sidoo kale intuu barnaamijkeena soo aad ku maqli doontaan webiga shabeelle fatahaada hore la sameeyey qodobadaasi qodobo kale oo xiisa leh aad ku maqli doontaan inta soo barnaamijkeena bandhigga imigana kusoo dhawaada isaga iyo faahfaahsan daadad ayaa ku fatahay xaafado badan oo ka mid ah degmada afgooye ee gobolka shabeellaha hoose waxaana la sheegay inay kasii daraysay maalmihii lasoo dhaafay xaaladda fatahaada ilaa 200 oo qoys oo degganaa hareeraha webiga shabeelle ayaa lagu waramayaa inay guryahooda ka barakaceen iyaga oo aaday tuulooyin hoostaga degmada afgooye si ay uga badbaadaan fatahaada mas-uuliyiinta deegaanka ayaa sheegay inay ka digayaan in halis caafimaad ay kasoo socoto fatahaadan maadaama cudurro ay ka dhashaan biyaha fatahaada ee xaafadaha gala ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali qeere ayaa ku amray guddiga gurmadka fatahaadaha inay wax ka qabtaan xaaladda fatahaadaha degmada afgooye oo ay dad badan ka barakaceen waa tahay daawada dhigaysa welina waxaan ku dajinaa qaybihii hore barnaamijkeena bandhigga iminkana waxaan warbixin kaga haynaa go-aamaya amarra culus oo laga soo saaray colaadii kusoo noqnoqday degmada ceel afween ee gobolka sanaag waatan warbixin ku saabsan guddida nabadaynta beelihii ku dagaalamayay degmada ceel afween ee gobolka sanaag ayaa soo saaray go-aamo xabad joojin oo lagu xoojinayo nabadaynta iyo xasiloonida beelaha walaalaha ee wadadega degmada ceel afween waxaana munaasibad weyn oo ka qabsoontay fagaaraha khayriyadda magaalada ceel afween oo ay ka soo qayb galeen dhammaan shacabweynaha magaalada ceel afween mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo mas-uuliyiinta degmada ceel afween saraakiisha ciidamada kala duwan maareeya ku-xigeenka madbacadda qaranka madax dhaqameed iyo waxkarad kaloo tiro badan ugu horeynba halkaasi laga akhriyey go-aamada ay soo saareen guddida nabadaynta beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex maraysay ceel afween waxaan halkan ku akhriyayaa anigu oo keliya heshiiska xabad joojinta ee ay isla qaateen labada beelood ee Idareys iyo Boho qodobada heshiiskaas oo ka kooban 8 qodob ayaa ah sidan 1 in labada beelood ay ka hirgeliyaan dhammaan deegaanadooda xabad joojin buuxda taas oo dhaqangal ah laga bilaabo maanta oo lagu dhawaaqay xabad joojintaas qodobka 2 in qofkii ama ciddii xabad joojinta ku dhaqmi weyda ee xabad rida ku hanjabta ama waxyeelo geysata noocay doonta ha ahaatee ay isaga ku gaar tahay gacani waan in la ogaado shareecadaana la marinayaa qodobka 3 beel kasta iyada ayaa ka mas-uul ah oo lagala xisaabtamaya soo qabashada iyo horkeenista sharciga ciddii beesheeda ah ee jabisa xabad joojintaas 4 in aan hub lala dhex mari karin magaalooyinka iyo goobaha la isugu yimaado ee caamka ah sida tuulooyinka iyo ceelasha 5 in ciidanka dawladdu u fasaxan yahay inuu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado hubkana uu kala wareego cid kasta oo hub la dhex marta magaalooyinka iyo goobaha la isugu yimaado ee caamka ah hubka lala waree hubka ay la wareegaan ciidankuna aan lagaga daba tegi karin beeluhu aanay kaga daba tegi karin wax iyaguna hadallada iska daba qaatay boqor cismaan oo maxamuud buur madow sultaan saleebaan cawl dirir komishinar cabdiraxmaan aadan weyd oo ah guddoomiyaha guddida nabadaynta iyo waxgarad kaloo tiro badan kuwaasoo dhammaantoodba si isku mida u garab istaagay go-aamada ay guddidaasi soo saareen waanu qaadannay oo hirgelinaynaa oo ballan qaadaynaa oo u sheegaynaa ciidamada iyo cid kastay khusaysaba qodobada sideedah ee aanu halkaa laga sheegay inaanu wada qaadanay oo la dhaqangeliyo oy sideeda u dhaqangalaan waxaan is leeyahay maanta halkii ay ka xidhmi lahayd baa ilaahayna waafsiyey baan is leeyahay waxaanu ballan qaadaynaa ilaahay hortii ka ballan qaadaynaa inuu dadkaasi maanta laga bilaabo isugu kaa yimid yahay in ciddii inta wanaagsan inay isugu kaa yimid tahay inta xun inay isugu kaa yimid tahay saasaanu ku soo arrinsannay beelihii shirayay haddaanu nahay in uu qabiil gaara noqdo ninka dhibaatada wadaa in xukuumadda iyo shacbiguna saasay nagula shaqaynayaan ilaahay waxaanu ka baryaynaa cid kasta ummaddan dhibaato ugu maqanna ilaahay inuu ka qabto ballanqaadka aanu qaadannay xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa inaanay jilcin iyadu annagu ma jilcin doono uma turi doono uma dul qaadan doono ciddii dhibta damacda inay isku daydo inay dhaqdhaqaajiso
حكومتنا واحنا كعد سنين أنا ترالة وسمينين وأنا وهذا اللي وصلوا وافقنا هذا يا شير ألف من خذل كل مية كل وين بالو ويا قف أن سود وين أورن ما أنتم برا وتدي لهلي مشرين أقوم أنا غينا وين أنا والله كورني وزير كرامة بدون والله كورني لابد بس ده عندنا ولا بنقول شيء يعني هو شاني إبن فريقنا كل سمينين يعني وحكي قبلا كنا كابتن واحنا وقت جينا عد كسته oo isku dayaysa inay propaganda ka dhana nabadgelyada fidiso laba ciqaabba ku dhici karaa leedahay duu ka imid akhriba waxa dhici doonta berrito in habartay habartay dhici doonto ama inanka la qabto ama qoriga la qabto odayaal isu soo daba galaan oo yiraahdaan hane loo siidaayo ilaah baan idu ku dhaariyaa hane loo siidaynina hadeerba waa maqlaysan dawladana waxaan leeyahay gacanta aanu gula qabanaysaan xabad joojintaasi ha adkaato nabadgelyada waa qaadanay sidoo sheegay Yusuf xogaanagu ragayga wayelka ay soo qoriyay dhalinyaradii baan niyiga ugu tagnayba nabadgelyadaas waa nabadgelyo ka soo dhisatay gunta oo la soo wada qaatay tuulo tuulaan ugu tagnay guriguri baan ugu tagnay dadkii noolba waxna ku wacyi gelinay war wax nabadgelyada dhaamaya garanaya wax dhaama wala garanaya marka walaalayaal waa inaynu qabyaalada iyo amni darada waxa keenaya aynu ka digtoonaanaa shayga ugu daran ee qabyaaladda weeye ina soo maray ki ka qayb qaatay you have a night maanta taaris baad haysataa ka toobadkeen haddaad niyadda ka raacsanayd haddaad qalbiga ka raacsanayd haddaad gacan gashay haddaad wax dishay wallahi toobad baa ku furan dadku waa weystilaan oo haddana dib u heshiiyaane daaim waxaan baryaynaa inaad dacad noqotaane dabka wada kulaashan sidii dul walaalaahe wada waxaan la dhignay halkeen ka qaadanno waa la qaadnay halkeen dhigeenno waa la dhignay maaha inaanu taageerano oleena wad ku taageersanahay nabadda war waxaan uleena waydin la leenahay dhinaca ka ayaale walaalka ah duu dhaawac yahay waad ka dhididaaya xaggastaba la dhibay tirinta waa lagu dhammaadaay dhiga qoriga waa taayin badan dhabarka saarte waxaan idinla ballan qaadaynaa inay geedkaysaan fuushada ka gaaban iyo ka dheerba inaad idinkala rogi doonno nabaddana sidaa waxa laydinka saaro ku dhaaraya sidaa aad tidhaahdeen ilaahayna wuu idinku dambi dhaafayaa wixii aanu idinka roganay dawa taasuu ku dhaafaya annana diyaar baanu nahay wix allaale wixii dhacay ee naloo tirsanayo inaanu ka qancinno baa lagu daweynaya waxaanu leenahay war ha la qaato dawada ha la qaato lacag laga qaadan maayo waa bilaash annagu waan intay odayaasha yahay waa lagu mudo wacafbaa qabnaa waxaanu leenahay war dawadaa ma qaadateen ugu dambayntiina waa halkaasi ka hadlay saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliska iyo militariga barasaab ku-xigeenka gobolka sanaag ismaaciil cabdi xasan iyo maareeye ku-xigeenka madbacadda qaranka maxamed cabdiraxmaan liibaan kuwaasoo sheegay ciddii hor istaagta fulinta go'aamadaasi inay gacan biro ku qaban doonaan ciidamadu waa amranaayeen laakiin dhufayskii idinka xaggiinna ahaa ee bohoshii aad jabadaha ku biilayseene dembiiluu gelaya laga taageeraya haddaad taasoo xidhaan waxaanu ballan qaadaynaa kana rumaysaan inuu dembiiluu dembiilayo aydaan ka daba iman inaanu sharciga iyo dembiile istusno baanu idinka ballan qaadaynaa uu joogaan ugu tegaynaa dembiiluhu waanaanu ka wada hadallayo heshiiska qayb baanu ka hayn haddaan ciidamada nahayo labada beelood ee ka wada hadlayay arrintan annana googjoog baanu ka hayno waxaanu ku ballan qaadaynaa in ninka saacadda laga bilaabo qori lagu qabto ninka lagu arko isagoo meel ku jira ninka ciidanka lagu arko isagoo urursan kuruuga gacan bira baanu ku qabanaynaa waxaanu ka gudanaynaa waajibaadkayaga waxaanu geynaynaa xabsi baanu geynaynaa aanu ka soo bixin ciidamaduna waxay u fasaxan yihiin wax allaale waxay qori arkaan inay gacantooda ku qabtaan haddaanu golayaashanahay hawsha nabadgelya ee lagu xabad joojina lagu dhawaaqay waanu idinku ilaashanaynaa hamoodina inaan qudhiilalaashanay ciidamada qalabka sida waxay ku amran yihiin maanta maadaada ay labadii jifiyood ay sheegeen in aanu ninkaasu iyaga ahayn qoriga qaata maanta ee qoriga sita in ay gacan bira ku qabtaan ciidamadu waxayna bilaabmaysaa haddeer saacadda aynu ku jirno bilaabta maanta oo bisha ay shan tahay saasay ku amran yihiin ciidamada qalabka sida ilaahay waxaan leeyahay haynoo aqbalo waxaan leeyahay weyl haddaan gadaanka iyo gunta hoose laga toolin markaa waxay noqotay gunkato larantani caafimaadkan ciil fayn ka bilaabmay gobolka oo dhan buu gaari doonaa insha allah waxaan kaloo u mahadnaqayaa
madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo markii ay Hargeysa ka soo bilaabantay si kaliya laabo u taageeray halayta nabadayntaana waa iyadoo sida wanaagsan atan wadeen si ka wanaagsan u sii wada waa hagaagdaba dhigaysan waxaan soo gaarnay qaybihii u dambeeyay barnaamijkeena bandhigga imikana qolabka xiga waxa uu noqonayaa maamulka Jubaland ayaa maamul cusub u magacaabay gobolka Gedo iyo qaar ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolkaas oo bilihii dhawaa ay ka tagnayd xiisad u dhaxeysay maamulka iyo dawladda federaalka Soomaaliya degdegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ku xigeenka labaad ee Jubaland mudane ee Sultan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere ayaa xilka laga qaaday qaar ka mid ah maamulka gobolka Gedo halka xilal loo magacaabay masuuliyiin cusub Cismaan Xaaji Nuur ayaa waxaa laga qaaday xilka gudoomiye ku xigeenka gobolka Gedo waxaana lagu bedelay maxamed xuseen cismaan oo noqonaya gudoomiye ku xigeenka gobolka gedo ee cusub wareegtada ayaa sidoo kale maxamed abdullahi gardhuub looga qaaday xilka gudoomiyaha degmada luuq waxaana lagu bedelay bishaar aadan abdikariim gudoomiyaha luuq ee xilka laga qaaday ayaa ka mid ahaa saddexda gudoomiye ee dhawaan sheegay inay u go'een dhanka dawladda federaalka xilli la sheegay inay sidaas ku cadaadisay dawladda etiopia oo qafaalatay abdullahi nuur xasan ayaa waxaa isna laga qaaday xilka gudoomiyaha degmada baar dheere waxaana lagu bedelay ismaaciil cabdi qorax wareegtada laguma sheegin wax sabab ah oo xilka looga qaaday xubnaha la bedelay ayadoo xilka qaadistaan ay maanta dhacday ayaa haddana waxaa laga dareemayaa xiisad iyo hub aroosi xoogan oo lagaga soo horjeeday xilka qaadista lagu sameeyay gudoomiyaasha degmooyinkaas lamana oga sida ay uga falcelin doonaan maamulka Jubaland waa tahay daawada dhigaysteer guud ahaan waxaan tusinayaa barnaamijkii bandhigga waad kala socoteen page youtube-ka caasimadda janaa fadlan hadii aad page ku xusnayn subscribe noo saaraa si warbixinaha dambaa ula socotaan mahadsanidiin.